waxaan u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa goob kasta oo joogtaanba ku soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo wararka caalamka. Qodobada ku soo qaadanayna maantana waxaa ka mid ah warbixintii ugu dambeysay dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Tigre, iyadoo la sheegay in dagaalo ba'anay halkaasi ka socdaan iminka. Maxkamadda sare ee waddankaasi Maraykanka oo laashay dhammaan dacwooyinkii uu soo jeediyey Trump, taasi oo natiijada doorashada waxba kama jiraan ka dhigaysay, iyo Trump oo caladii kula jeestay dadka lagu xukumay dilka isagoo noqday madaxweynihii ugu dilfulinta badnayd waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan oo iyaduna xukun dil ah markaasi ku riday oo deldashay nin ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb qaatay kacdoonkii 2017 ka dhacay waddanka Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale caalamiga soo qaadanayna ku soo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag aan ku bilownay. Dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa la sheegayaa ilaa iyo haatan inuu socdo, iyadoo ay ku dhowdahay muddo 1 bil iyo 10 cisho ah tan iyo markii uu bilaabmay dagaalku. Iyadoo dowladdu ay sheegaysay in dagaalku dhammaaday, ayaa haddana ilaa iyo haatan la sheegayaa dagaalku inaanay fari ka qodnayn. Waxaa haatan dagaal xoog leh uu ka socdaabaa la yidhi duleedka magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Tigreega oo ay ka mid tahay magaalada Takase. Dagaalkaasi oo ay markaasi dowladdu adeegsanayso hub laxaadley cir iyo dhulba ay dagaalkaga qaaday ilaa oo bilaabmay maalinmadii shalay ahayd ayaa ilaa iyo haatan socda, waxaana la tuhmayaa in halkaasi joogeen markaasi xoogaga TPLF hogaamiyayaasheedu. Dagaalkaasi oo ah mid xaadli oo dhibaato badan iyo khasaare badan ay ka dhalatay ayaana ilaa iyo haatan labada dhinac aanay xaqiijinin cid ay khasaaraha dhabtay soo gaadhay. Waxaan dhinaca TPLF adag in laga helo warbixintooda maadaama ilaa iyo maalmaha ugu dambeeyey aanay wax xiriir la soo samaynin dhinaca saxaafadda. La waraadiya ka imanaya magaalada Makalla iyo magaalada Tagase ayaa sheegay in dagaalku yahay mid xoogan oo cid iyo dhulba ka socda, kaasi oo markaasi ay u eeg tahay in la isku mari laayahay, iyadoo xoogaga TPLF-ku ay markaasi la soo baxeen xoog weyn oo aanay markaasi dowladdu filaynin. Dhinaca kale, dagaalka haddaba ka socda Tigreega ee u dhexeeya ciidamada federaalka ayaa haatan u eeg mid sii fidaya, iyadoo haatan dhinaca kale la sheegayo inay jiraan isku dhacyo ka dhexeeya dhammaan qowmiyadaha ku nool waddanka Itoobiya, iyadoo midba midka kale ay markaasi beegsanayso. Dhinaca kale, warbixin ay soo saartay qaramada midoobay ayaa iyaduna ay ku sheegtay in qaxoontigii ka soo cararay dalka Eritrea ee markaasi joogay gudaha Itoobiya in dhammaan qaxoontigaasi la laayay, qaarna la afduubay xoog dib loogu celiyey Eritrea. Ciidanka Eritrea ayaa markaasi lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin dagaalka, iyagoo markaasi dadkii ka hore uga soo cararay dhulka Eritrea haatan qabqabanaya qaarna laynaya. Waxaa kaloo ciidamada Eritreanka lagu eedeynayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagaga soo horjeedo xoogaga TPLF. Maraykanka ayaa dhaleecayn kula ujeediyay Eritrea una sheegay inay faraha kala baxaan arrimaha Itoobiya haddii kale cawaaqib la kulmi doonaan. Dhinaca kale, Maraykanka senatara ka tirsan ayaa haatan doonaya in cunaqabatayn la saaro dalka Itoobiya si arrimaha halkaasi socda loo dejiyo. Iminkana Iiraan. Iiraan ayaa xukun dil ah ku fulisay ninka la yidhaahdo Ruhullah Sam, ninkaasi oo ah mas-uul sare oo ka tir lahaa markaasi xarun warbaahin, taasi oo ka qayb qaadatay kacdoonkii la doonayay dalka Iiraan in xukunka lagaga tuuro dowladda dalka Iiraan 2017. Ruhullah Sam oo markaasi lahaa website weyn kaasi oo ka qayb qaadanayay kacdoonadaasi iyo mudaharaadyadaasi ayaa isagu sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ku noolaa dalka Faransiiska, halkaasi oo markaasi mustaafir isugu maqnaa. Ruhullah ayaa markaasi yimid baa la yidhi gudaha dalkaasi Ciraaq ayuu booqday, waddanka Ciraaq ayuu booqday kadibna halkaasi ayaa laga afduubtay waxaana loo gudbiyey dalka Iiraan. Dhammaan mas-uuliyiinta reer galbeed ku waxay la yaaban yihiin Ruhullah Sam sababta keentay in halkaasi lagu dilo iyagoo lagu ogaa inuu joogay waddanka Faransiiska, laakiin xoogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in Ruhullah Sam uu booqasho ku tagay magaalada Baqdaad kadibna halkaasi laga afduubtay oo la geliyey waddanka Iiraan oo halkaa dil toogasho dil daldalaad ah markaasi lagu fuliyey. Dilkiisa waxaa cambaareeyay dhammaan beesha caalamka iyo reer Yurub iyagoo ku tilmaamay inay Iiraan tahay wadda samaynaya markaasi xuquuqda bini'aadamka ku tumanaya. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku eedeysay ninkan inuu ahaa jaajuus markaasi uu shaqeeyay waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil, kaasi oo sird u ahaa markaasi basaas u duuba warbixinaha iyo qalalaasaha markaasi ka dhalaya waddankaasi Iiraan.
ويغان هورانتي سي اي ugu baaqday wasaaradda arimaha dibadda dalka Faransiisku Iran inay dil xukunka dilka ee ninkaasi ay ku riday ay joojiyaan oo ay markaasi dilkaasi joojiyaan oo soo gacan galiyaan markaasi ninkaasi oo markaasi ugu noolaa dalka Faransiiska magan geliyo laakiin Iran arinkaasi way iska dhigatay xukunki dilka ahna shalayto ayay fulisay imikara dalka Mareykanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa dhamaan dacwadii uu gudbiyay maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayay maxkamaddu laashay waxaana ay dacwadahaasi qaar lagu wiiqay markaasii oo waxba kama jiraan lagaga dhigayay dhamaan natiijooyinka doorashada ee ka soo baxday afar gobol oo waaweyn oo ku yaala dalka Mareykanka oo kala ah Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin dacwadahaasi oo markaasi ay soo gudbisay wadanka ay soo gudbisay gobolka Texas iyadoo markaasi 18 ka tirsan xeer ilaalinta sare ee wadankaasi iyo 106 ka tirsan magaca xubnaha Congresska ee Republicanku ay dacwadahaasi iyaguna dabada ka riixayeen laakiin maxkamadda sare ayaa ku tilmaantay inuu yahay xukunkani dacwadahan ay yihiin qaar baseless ah oo waxba kama jiraana iyagoo lagu doonayo dacwadahaasi in meesha lagaga saaro natiijooyinka ka dhalatay gobolladaasi oo dib natiijooyinkooda loo qaadaco laakiin se maxkamadda sare ayaa sheegtay in aanu Texas gobolka Texas aanu awood u lahayn markaasi inuu gobolo kale dacwad ka gudbiyo oo natiijooyin ka soo baxday waxba kama jiraan ka dhigo waa isku daygi ugu dambeeyay ee markaasi Donald Trump oo Rajabel ah imika uu doonayay inuu ku helo natiijooyinkii markaasi lagaga guuleystay doorashada madaxtinimada in uu guul ku gaaro iyadoo 232 uu markaasi isaguna Donald Trump helay halka 306 uu ka helay markaasi cod Joe Biden codadka electoral college loo yaqaano halkaas oo John Biden doorashadaasi uu ku guuleystay laakiin Donald Trump ayaa ilaa haatan isaga aan qancin oo taageen in isagu yahay ka guuleystay hadaba xanaaqa uu ka qaaday baa la yiri Donald Trump dacwooyinkiisa maxkamadda sare ay laashay iyo dhamaan isku dagiisa uu doonayay inuu dib ugu guuleysto madaxtinimada oo guul dareystay ayuu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay muddo 100 sano ah ee xukunka dilka Mareykanka hirgeliya iyadoo haatan dad badan markaasi oo dil lagu xukumay oo ku fuliyay dilkii waxaa ka mid ah gabadhii ugu horeysay markaasi iyadoo xukun dil ah lagu fulinayo tan iyo 1903 iyo 10-kii ayaa arrinkaasi aan cid gabadh dil lagu fulinin gabadha hadaba haatan dilka lagu fulinayo oo bisha January 2019 loo qorsheeyay la dilo oo xukun ku dhacay imika ayaa ah gabadh la yiraahdo Lisa Montgomery gabadhaasi oo hadaba sanadkii 2004 waxa la yiri dil u geysatay gabadh uur leh ayay inta ilmiha ka soo riday ayay ilmihii ka soo saartay gabadhina halkaas ay ku dishay ilmihiina way qaadatay intii caloosheeda xoog midiga ka soo saartay hadaba gabadha dilka fool xun geysatay ayaa muddo 2004 aan wax xukun lagu ridin laakiinse imika ayaa xukun dil aan lagu riday bisha January 2019 ayaana la dilaya hadaba madaxweyne Trump wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee dil xukuumad dil ah oo fara badan markaasi hirgeliya iyadoo sida dhinacayn iyadoo dhinaca kale John Biden iyo Kamala Harris oo ah labada mashruuc ee ku guuleystay doorashadu ay doonayaan in sharciga dilka meesha ay ka saaraan oo ay sharciga Mareykanka ka baabiyaan in qofkii qof dila loo dilo waxaanay doonayaan in la mamnuuco xukunka dilka hadaba Trump inta aanay qabsanin iyagu Biden iyo la wareegay xilka ayuu doonayaa inuu dad badan si dilo oo markaasi si kharajiyo oo xukun dil ku fuliyo hadaba Biden iyo Harris ayaa iyagu doonaya in xukunka dilka alla mamnuuco oo lagu bedelo markaasi qofku qof dila xabsidayn waa hagaag barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku dhayahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.